nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam allah subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay hindhisada inuu jecel yahay daaska inuu jecel yahay inay tilmaamayso nashaadnimo iyo qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa inay fiican tahay allah subxaanahu wa tacaala wuxuu necab yahay tathaa'ubka ayuu necab yahay haddii qofka uu hamhamsado asagana wixii uu samayn lahaa iyo dhinaca ay ka socoto iyo waxa sababta u ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo cadeeyay أما التثاؤب فإنما هو من الشيطان شيطان كحقيسو كيمت صادرت هدي أحد كين ومركة التثاؤب وسميها همهمسي عجز يودريمه فليرده ما استطاع أفك يوسن كلقادن أفك يوسن فرين أفك قعنتها هسارته أما مرديس أفك هسارته محايا فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان بالنبي عليه الصلاة والسلام شيطانك وكفر حياه qofka markii uu cajis u dareemo ama cajis uu ka muuqdo